حكومة الصومالي اللي عنا وحي صوبان ديكتاي قرشي لغو دردر قلينا يو لغونا هور مارينا يو لقالها إيا مالغاشيغا ودنكا شركنا أها كي اللي حادي هور مارنتا قناعسيغي مالغاشيغا سومالان وحاو مانتا كاقبسو من مغالدة هرغيسا وحانا مهيمة دولو إياها شرحي وسيرغا قناعسيغي مالغاشيغا سومالان إنجنير حسين آدن عيقى حسين دير يا قاسمها واحدة مالغاشيغا وسارد قناعسيغا محمد عوالي شركنا وشركي اللي حاد سيدان هرشيغي إيا قبسوما run ahaantiina wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga door muhiim ah ay ka qaadataa gaar ahaan qaybta waaxda qorsheynta oo uu madax ka yahay maxamed cawaale shaqada qurux badan oo wanaagsan ayay qabteen waxay sameeyeen talooyin talo soo jeedin iyo tala bixin lagu dardargelinayo lagu horumarinayo dhaqaalaha dalkeena wuxuu u baahan yahay horumar horumarkuna wuxuu ku xidhan yahay inuu helo wada shaqayn ka dhaxaysa qaybta private-ka sektorka dhaqaalaha iyo dawladda horumarka dhaqaalaha dalkeenu wuxuu ku xiran yahay in la helo maalgashi maalgashigu wuxuu ku xiran yahay in la helo shuruuc iyo xaalad u sahli karta qofka maalgashadii inuu ku soo dhiirado dalka oo uu magaranaysa maalgashado oo uu aamino qof lama aamino sistemka la aamina wuxuu kaga duwan yahay shirarka kale dhaqaaluhu waa halbowlaha marka in la isu keeno dadka ka shaqeeya kombaniyada iyo chamber of commerce-ka iyo associationiska waxay muhiimad u tahay in la fahmo muxuu sektorka geesta galay wasiirka ganacsiga Soomaaliland waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay dadaal ugu jiraan sida ay gargaar loogu fidin lahaa bulshada ay abaaruhu saameeyeen magaca shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah dalkeena waxa jira abaar aad u xun taasoo dad iyo dunyada run ahaantii farax ku haysa dowladda Soomaaliland waxay isku dayaysaa intii Itaalkeeda inay gurmad iyo gargaarba siiso dadka ay abaaruhu aafeeyeen bari iyo galbeedba xukuumaddu waxay u kala dirtay waftiyo ka hawlgala oo bal soo eega soona qiimeeya gurmad iyo gargaarna gaarsiiyay dadka ay abaaruhu aafeeyeen Khalid Ibrahim Abdi Somali Channel Hargeysa.